hal doorasho iyo qof iyo cod la qabanaa. Okay, madaxweynaha waxaan u fiirineynaa shuruucdi uu sheegay dabcan shirka bay dhaba u riyay wuxuu ahaa 6 bishii 6aad 2018 shirkaas waxaa lagu soo heshiyay asiga madaxweynayaasha in laga shaqeeyo markaas doorasho hal qof dadka la qaato laakiin waxay ku soo heshiyeen doorasho oo mid haddan oo mid hadda aan inta la ansixiyo aan ahayn oo ma taqaanaa horgalaha koobad inuu guulaysto midda mid ka duwan ay soo ansixiyeen waxa kale oo madaxweynuhu oo markaa sharcigan ayaa sharciga uu baydhabo in lagu soo ansixiyo uu sheegayo kana dubiyo kaas marka wax oo reference ah oo loo soo qaato ma laha marka waxaan iswaafaqsanayn sharciga doorashada ee baarlamaanka aan ansixiyeen madaxweynuhuna saxay iyo sharciga baydhabo lagu soo ha ismale habka doorashada sidee isku lahayn maya macnaheedu waxay tahay election kuno dhowr nooc oo qaybsama marka type of election oo markaas loogu talagalay iyo type of election marka loogu talagalay laba nooc kala yihiin haddana madaxweynuhu wuxuu wadaa referee gareeyay haddana dokumentigan oo wuxuu dhahay sida landan lagu soo heshiiyey security pact-ga waaye dokumentigan dhammaan sax waaye meel waxaa ku qoran let me to check and show you qaybta oo political mataqaana inclusivity-ga uu leeyahay qaybta siyaasadda qayb waxaa ku jirta qaybta siyaasadda loo dhanyahay waxaa ka mid a macnaha in laga shaqeeyo in soomaaliya laga qabanqaabiyo doorasho hal qof iyo hal cudo laakiin su-aasha taala waxay tahay dokumentigan dhammaantiisba wax alla wax ku qoran yani wax laga qabta ma jiraan oo macnaha siyaasaddu macnaha waxay ku jirtaa yani dadka inaan ku akriyo english hadda macna ma samaynayso laakiin in laga shaqeeyo ama la horumariyo waqtiga dheer sida ay soomaaliya u sameyn lahayd kabasho iyo deganaansho siyaasadeed iyo xasilooni marka laakiin dokumentigan oo national security act oo mataqaanaa bactiga ah dhammaantiis lagama shaqeyn wuxuuna dokumentigan wuxuu ka mid yahay dokumentyadii uu ku waayay xilkiisa jawaari marka uu dhahay dokumentiga national security-ga oo ku shaqeynaya consolka hala keeno golaha amniga hala keeno golaha shacbiga lama geyn kan marka wuxuu ahay waxaa waaye waa shirki london waa 17 May 2017 marka waxba lagama qaban waa kii lagu dhisaya ciidamada basically waa military bacti waay kana ku soo xigay haddana oo somali partnership forum oo asagana la qabtay brussel lagu qabtay 17-17 asagana haba yaraatee hal shay oo laga fuliya ma jirto meelo oo laleeyahay waxay ka mid tahay macnaha dastuurka in lagu laabto oo la saxo federaaliinta in la waasiciyo ammaanka in laga shaqeeyo in dadka soomaaliyeed laysu keeno waxyaaba saas meelo uu ku refer garinayo waa jiraan saasoo kaleetana waxaa ka mid a idin leeyahay waxaa la rabaa in laga shaqeeyo doorasho dalka ka dhacdo leanno asal ahaan su-aasha taalaa dalka taalaa waxay tahay madaxweyne farmaajo asaga marka la doortay ma lahay job description shaqo la rabay inuu qabto ma jirtaa madaxweyne farmaajo waxaa la rabay kow inuu ka shaqeeyo dib u eegista dastuurka labo madaxweyne farmaajo waxaa laga rabay inuu ka shaqeeyo federaaliinta saddex madaxweyne farmaajo waxaa laga rabay inuu ka shaqeeyo horumarinta iyo dib u dhiska ciidamada oo national army uu sameeyo afar madaxweyne farmaajo waxaa laga rabay inuu ka shaqeeyo doorasho hal qof hal cod come back marka dastuurka waa kana madaxweyne farmaajo ma ka shaqeeyey oo reviewgiis ma ka sameeyey yacni dib oogista dastuurka madaxweyne farmaajo ma dhameeyey qof kastoo soomaaliya wa ogyahay inuuna ka shaqeyn xagga dhig madaxweyne farmaajo waxaa laga rabay inuu ka shaqeeyo national army integrity ciidamada qaranka soomaaliya isku daran oo isku dhafan inuu ka shaqeeyo ayaa madaxweyne farmaajo laga rabay ma ka shaqeeyey qof kasta oo soomaaliya ogyahay inuu iska shaqeyn xagga dhig madaxweyne farmaajo waxaa laga rabay inuu ka shaqeeyo federaaliinta madaxweyne farmaajo ma horumariyo ma kobciyo federaaliinta iyo maamul dejintii iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka say isula shaqeyn lahaayeen ma isdhexgeliyo oo waddanka integrated ma ka dhigay kama dhigin sababta waxay tahay kulan uu la kulmaba waxaa ugu dambeysay baydhabo 2016-18 midka hadda lasoo dhaafay ayaa ku xigay sanadkana waxaa loogu talagalay ugu yaraan mar inay kulmaan sida uu qabo qodobka I think 53 marka iyadana kama shaqeeyan marka madaxweynuhu inuu ka shaqeeyo dastuurka ka shaqeeyo ismaha hay-adaha amniga ka shaqeeyo federaaliinta markuu intaas ka shaqeeyo ayaa waxaa suurtageli lahay doorasho hal qof iyo hal cod oo doorasho hal qof iyo hal cod ah waxay u baahan tahay political environment meel lagu qabto marka maamul goboleedku midow la dagaalamay iyo midow dubiyo ka dhigay iyo midow dhaawacay ciidamadiina ciidamadii intuu iska dhaafo ciidamo habeenkii la qaado
هبين كنا لك كانوا هبين كنا اللي هو الجليو عد يقرين أي نجر أو إريتريا الواقع هذا كشقة يا موج يا دمادي قرنك لبق أسجري أو لبق قبل هذا هاي أو سكان مجران دستور كنا كمشقين مركا يعني هشوا هدي وحدي دنتها جد يكون حقتها مكتها هل دورش هلق في هلق فانا أن كبنا إن عسو أول هذا مركا ساس درت هذا مركا هدي ولا سكدر وحياه بها لا سكدر وحكي جرم لها وحكي صهري دوكيمنتي أنا كو صهري أميت قدام بياء أو أي قولها شعب أي أنسيحيين هبين كفيرة حدا حسوسات هبين كو دوكيمنتي أنسيحي وحول هاي دورة شد النوع عن ربناي وين نقل الديدي مت أنا ربنا نلون كانوا له أو كان دوكيمنتي أنا هبين كأت وحيد والله واتنكي بيش لبعض السنة كان أوكي دوكيمنتي أنا مركز السمية وحلوه بهنا مركز إن لو جود بيو أو لو بيو جودك الدورة شوي كمدح بنان سيدا أو قبو دستور كصومالية قدر كأفرتن يتطبعت سيدا أو قبو سي وش قيان جودك الدورة شوي كقرن كمركلوجي قبل لي مسؤول كأحد حالي مدري قالها شعب كقرن كورتكت مركز سوي عيتري دوكيمنتي كان أوكي قالها حكومة سوق دوسيا أو قالها شعب كان صحيح وعيتري وقت يقول لوجو تلاقي لي لوجو ما قبان كرو meaning that valid تجيسي وقت ما ذي waxaa kala ku soo harayaa xalimirina looma dirin inay sagaal bilood soo gudbiso iyo saddexda ida looma dirin ayda waxaa loo diray dukumeentigan asaga ah inay doorasho ku qaban karto iyo isku qaban karin waxay na tiri kuma qaban karo saas dartay dukumeentigan validity ma laha waxaa soo hartay gudiga doorashooyinka qaranka ayga laftigooda sharciga lagu sameeyay sharciga waa kana beejka sagaalad beejka I think yeah beejka beejka yes beejka 19aad qodobka 9aad wuxuu leeyahay mudaxilaynta gudiga doorashooyinka qaranka waa hal xilli oo dhan 6 sano oo aan la cusboonaysiin karin ayda walaashay waqtigiiba waa ka dhaca waqtiga ay sheegtay doorashaan qabanaa ay leedahay waa ka dhaca intay ku qoranta ayda legitimisimaysato marka hadii gudiga doorashooyinka qaranka aysan hadii xataa aan aqbali lahayn oo dhihileen insha isku qabta أو نشقينين هدي جدجي أيضا دوكيمنت يقولوا ليه أي تركوا مشقين كرو هدي كي لقى كأنه بروكسل أن وحبل لقى قبان هدي كي لقى كأنه لندن أن وحبل لقى قبان هدي كي بيت أبو كوان بينين مركا وح أو سوتري مدحون أو سوتري أو شرعة أو شيء حبيرات وح كجرا مجرا is it very clear حبيرات وح كجرا مجرا marka waxa ku soo hartay marka arinta kale too waxa ku soo hartay golaha shacabiga iyo isuuyinsiinta iyo inoo golaha shacabiga amaanay okay fine sida caadiga ah marka laga hadlaayo dawladda marka laga hadlaayo ummadaha ilbaxay waxay leeyihiin wax la dhaho af Soomaaliga lagu dhaho heshiis dadweyne laakiin anaga noo qoreen dastuur aan jeclaalahay golaha shacabiga qaranku inay bedelaan erigaan dastuur sababta dadkeenu dastuur ma yaqaanaan ay ugu bedelaan heshiis dadweyne heshiis dadweyne oo social contract oo aqdi ijtimaaci ayaa maamula state ka iyo society-ga xiriirka u dhaxeeyna sidoo noqonahay kana lagu sheegaa marka lagu sheego dabcan state ka waxa iskale dadka iskale laakiin dadku 15 milyan ee Soomaaliyeed 15 milyan kama shaqeynaya state ka waa in qayb kamid ay ka shaqeyso qaybti kamid ay ka shaqeynaysa ayaa waxay yihiin konta iyo afarta aqalka sare iyo 2500 toolays ku daray plus ex president wixii aan haysano ayaa waxay shacabiga Soomaaliyeed wakiil uga yihiin dawladnimada okay golaha shacabigu marka si aysan ayagu u qaadan wakaaladda kaligood waa inay ku shaqeeyaan kan sababta aan taas u leeyahay waxay tahay waxaan maqlaayay dad aan siyaasadda hoba ka aqoon iyo sida uu sheegay madaxweynuhu shalay uu sheegay laftigiisa oo wuxuu dhahay golaha shacabiga adinka ayaa dawladnimada wakiil uga ah warun laakin waa kalimatu haqqin yuraad biha baadin golaha shacabigu waxay dadka Soomaaliyeed dawladnimada wakiil uga yihiin markay ilaalinayaan heshiiska dadweynaha ee hadii heshiiska dadweynaha intay meel iska dhigaan ay dhahan anaga golaha anaga dadka Soomaaliyeed dawladnimada wakiil uga dawladnimada wakiil uga ma aha koow marka golaha shacabiga marka ayaga laftigooda u kaala marka golaha shacabiga ee Soomaaliya si ay wakiil uga noqdaan dawladnimada dadka Soomaaliyeed dabcan madaxweynuhu wuxuu sheegtay asaguna inuu ilaalinayo sharciga inuu ilaalinayo question is shalay kulankii golaha shacabiga ee shalay madaxweynuhu la kulmay laftigiisu ma ahay kulan lagu ilaaliyay
dastuurka lagu ilaali ma ah laguma ilaalin oo sida ay qabaan qodobka konton iyo sanaad ee xarafkiisa ma taqaanaa koow golaha shacabiga ee Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay laba aqal aqalka golaha shacabiga iyo aqalka sare oo ka kooban yahay ha ma joogin okay sida uu qabo qodobka ee 61aad faqadiisa saddexaad madaxweynuhu shalay wuxuu dhahay adinka ayaad adinka asoo la hadlay golaha shacabiga wuxuu dhahay adinka ayaa ka wakiila dadka Soomaaliyeed oo uu ku daray dowlad goboleedada dowlad goboleedada sida uu qabo dastuurkan sida uu qabo faqadiisa saddexaad dowlad goboleedada wakiil waxa uga ah aqalka sare marka okay intaas kaliya maaha ee qodobo kale jiro marka waxba kuma dheeraanayo marka iyadoo ay sidaas ay tahay ayaa golaha shacabiga Soomaaliya laftigoodu wixiisan ilaalinayn ya dastuurka ma ilaaliyaan dib u laabo shaqadii ugu dambeysay qabteen waxay ahayd inay xilka ka qaadaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya madan Xasan Cali Khayr ra-iisul wasaare xilka waa laga qaadi karaa laakiin ra-iisul wasaaraha xilka ma looga qaaday si sax xilka si sax loogama qaadin brosesska ahayd in la marsiiyo ma marsiin marka yaa dastuurka yaa khilaafaya oo dastuurka abuse gareeyay golaha shacabiga ra-iisul wasaaraha xilka haddii laga qaaday waxay tahay inuu xilka uu sii hayo ilaa laga magacaabayo ra-iisul wasaare kale madaxweynuhu kii asiga ku xiga uu magacaawday golaha shacabiga uu kama hadlin madaxweynuhuna asaga laftigiisa ayaa wuxuu khatar ku yahay dastuurka Soomaaliya sida uu sheegay maanta guddoomiyaha aqalka sare oo codkiisa asoo duuban oo maqli muuqada lahaa marka golaha shacabiga Soomaaliya waxay shacabiga Soomaaliyeed wakiil dowladnimada ugu yihiin markay dastuurka ilaaliyaan haddii aysan dastuurkan ilaalinayn waxay noqonaysaa inaysan wakiil ka ahayn dadka soo leh because this is a social contract between the state and society ayaguna golaha shacabigu ayagu matalaya society-ga ayo on behalf of the Somali people ayay waxay tahay inay ka shaqeeyaan interest-ga oo dadka marka hadda sida muuqato golaha shacabiga ee Soomaaliya kama shaqeeyaan interest-ga so-called Somali society dadka Soomaaliyeed ee waxay noqdeen baranj ka tirsan xafiiska madaxweynaha xafiiska madaxweynahana waxa asal ahaan waxaa loo kala saaray oo separation of power loo sameeyay and according to the constitution wa in la kala saaro hay-adaha dowladda sida hay-adda fulinta hay-adda garsoorka iyo hay-adda sharci-dejinta sababtoo ah waxaa laga cararayay inay awooddu hal nin gacanta u gasho oo sida uu doono u isticmaalo